بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله وحن الكن كسلام يا دمان أمة الصومالية ميل جوغانبا سيدو كالي حكومة دا بارلمان كالابدي سوغالي وحن ربا إنا نذل وداغو أرينا نسلي هاي هديا وحلقا قبن نتيجة دبا لغو أوغاندونا taasoo ah sida aad ogtihiin ummada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxa uu galay marxalad kala guura oo la rajaynayo dalka inay ka dhacdo doorasho sharci ah oo dastuuri ah sidii kuwa hore waxaa jiray walwal ku qotoma iyo xan la isla dhaxmarayay taasoo سعادة وهلين قدوميها قولها شعبك قدوميها أقل قصري رئيس الوزراء حكومة ده قبل قبضينا وعديي مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية إن دور الشدة أي دعيسو وقت قيدي حدوة الله إدمه وحان رباء مدى الصومالية إني آمنان أرنتاس أيضا نادامة hoggaankii dalka ugu sareeyay afartii ugu sareysay dalka ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ay dhacayso si taa loo dhabeeyo baarlamaanka labadiisa gole waxay dardar geliyeen oo ay u istaageen oo ay rabaan arintaas in ay noqoto mid sax ah waxaa la magacaabay guddi ka kooban labada gole oo soo dhameystira sharciga doorashooyinka qodobo qabyo ka ahaa oo afar ah guddigaasi waan u hambalyeynayaa duruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen ugu dambeyntiina labada gole guddoonkooda ayay u soo gudbiyeen wixii ay soo aruuriyeen ballanka wuxuu ahaa marka la soo aruuriyo in lagu ansixiyo iyadoo waqtiga lala dirirayo horeyna ay u dhacday hal bil oo dib u dhac ah sida ku cad warqadda ay saxiixeen labada guddoomiye waxaa la rabay ama warqadda ku cad heshiiskii labada guddoomiye oo sharci ah labada guddoomiye guddigaasi markii ay soo dhameeyeen hawsha waxaanu filaynay ama ay tahay in loo soo gudbiyo kulan wadajir ah si looga faa'iidaysto waqtiga maadaama hal bil oo dadka aad u dhibsadeen dib u dhac uu ku yimid duruufaha koronaha awgiis haddaba waxaa nasiib darro ah golaha baarlamaanka waxaa la furay si wada jir ah bishan lixdeedii maantana taariikhda waa 10 afar cisho oo maalmo shaqo ah marka jimca laga reebo waxay ahayd iyadoo ay harsan tahay muddo aad u kooban sharciyada dalka u yaalaan golaha u yaalaana uu yahay saddex sharci oo aad u culus guddiga wadajirka ah sharciga ay soo gudbiyeen ee ka dhiman sharciga doorashooyinka sharcigii xisbiyada oo asna u baahan waqti iyo ka baaraan deg waxaa isna yaalla baarlamaanka hor yaalla oo ay tahay in la ansixiyo habraacii lagu ansixin lahaa dastuurka kumeelgaarka ah oo la soo dhameystiray oo guddiga ka soo islaaday intaa marka la isku daro muddada aan haysano bisha oo maanta 10 ah baarlamaanka Soomaaliya sida aan shacabka u sheegnay markii aanu qabanaynay muddada 7-20 bishan Juun
baarlamaanka waxay ahayd inuu degdeg u howlgalo oo maantaba kulan iyo laba la yeesho. Arrintaasi waxaa dhacday xagal daacin ka timid guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare. Lixdii bisha iyo saaka inta u dhaxaysay waxaanu lahayn kulamo gooni gooni ah. Guddoomiye Cabdi Xaashi waxa uu si cad u diiday in laga faa'iidaysto waqtiga yar ee harsan, sharcigan ansixintiisana labada gole si wada jir ah loogu gudbiyo, iyadoo arrintaasi ay ku caddahay weliba qoraalkii uu ku magacaabay guddiga isku dhafka. Waxaan isku daynay in guddoomiyaha laga qanciyo inuu arrintaa ka joogo si ayna u dhicin dib u dhicid labaad. Waxaan u badalsanayn toddobadii bishaan hal saac oo habeennimo guddoonka labada gole inay isu yimaadaan si looga arrinsado sharciga doorashooyinka ee ay soo gudbiyeen labada guddi, inaannu go'aan midaysan ka qaadanno, si wada jirana loo ansixiyo. Ballankaas waxaa si cad u baajiyey oo diiday oo wacay guddoomiye Mursal guddoomiye Cabdi Xaashi, isagaana si cad iigu sheegay. Sidoo kale markaan wareystay guddoomiye Mursal, sidaas ayuu qiray inuu Cabdi Xaashi ballankaas wada jirka ah ee looga arrinsanayay sidii labada gole ay u meel marin lahaayeen shuruucda taalla ajandihiisii kulankii lagu waxayn lahaa inuu si cad u diiday Cabdi Xaashi. Waxaa xigtay inaannu isku mari weynay fekerkaas oo aan dalbannay in la horgeeyo guddiga joogtada. Guddiga joogtada sidaad ogtihiin ama xeer hoosaadka labada gole ku qoran, haddii guddoomiyaha guddoomiye guddi uu maqan yahay, ku-xigeenkiisa ayaa matala guddiga joogtada. Haddii ku-xigeenka uu maqan yahayna, waxaa matala xogayaha. Haddii xogayaha uu maqan yahayna, waxaa matala xibin guddiga ka mid ah. Waxaanu isla qaadannay in golaha aqalka sare lagu qabto shirkii guddiga joogtada ee ka fadhigan kulankiisii koowaad. Waxaa loo diray xildhibaanadii senataradii wargelin ah inay saaka yimaadaan golaha. Waxaa soo xaadiray oo xamar ku sugan 12 senator oo isugu jira guddoomiye guddi, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeyayaal, taasoo buuxiyey shuruucdii guddiga joogtada ahaa. Xalay 12-kii habeennimo ayuu Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoon cidna la tashan, wuxuu ii soo diray xogeeyaha aqalka oo uu leeyahay kulankii la tegi lahaa golaha oo boqol kursi ay taallo oo senator walba uu hal leyn keligii fariisan karo, wuxuu ku bedelay Zoom, wuxuuna diiday senataradii dalka gudihiisa xamar golaha diyaarka ku ahaa. Wuxuuna Zoom u galay senatara jooga dalka dibaddiisa, kan ugu dhowna uu joogo Soomaaliya, Puntland, taas oo meel ka dhac iyo xadgudub ku ah xeer hoosaadka aqalka. Ujeedkana uu yahay arrinta uu ka biidiisan yahay Cabdi Xaashi inay meel marto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrinta igu kalliftay inaan caddeeyo waxa weeye tuhunka la qabo ee aan jirina sal iyo raadka lahayn cidda sababta u noqonaysa inay maanta ogaadaan. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyahayga golaha aqalka sare, oo aan xiriir iyo wada shaqayn fiican wada leenahay, fakarka uu qabaa waxa weeye
شروعدا ادق ee saddexda ah ee midkiiba u baahan yahay ugu yaraan 4 maalmood ama 5 maalmood in golaha shacabka uu markii hore ka soo dhamaado kadibna loo soo gudbiyo golaha aqalka sare taasoo keenin karta dib u dhac ka badan bishii hore ee la habsamay arintaas ayaan rabaa inay ogaadaan shacabka umada Soomaaliyeed meel ay joogan hadii aan arintaas xal loo helin waxa cad ama suuragal ah waa laga badbaadi kara laakiin qatarteeda ayay leedahay waxa kale qatar ah heshiis labada gole ay galeen oo labada gudoomiye ay saxiixeen in uu dhinac ka baxo wada tashi la'aan waxay keenin kartaa khilaaf labada gole waxaan ognahay oo umada Soomaaliyeed ogtahay labada sano u horeysay labada gole inayna wada shaqeyn si wanaagsan oo la ansixiyay kaliya shan sharci golaha aqalka sare shan sharci laba sano heshiiska markuu dhacayna 16 sharci hal fadhi guushaas iyada ah waxaa qatar ah mar hadii kalsooni iyo wada shaqeyn soo socotay muddo hal sano ah haatan la jalaafeeyo inay meesheedii ku noqoto taasoo dhabarjab ku ah doorashada hadda la filayo iyo xeerarka noo yaalla waxaa kaloo qatar ah 72-ka bishan mar hadii gudoomiyuhu uu ku adkaysto inkastoo go'aan gaara uu gaari karin haddana inay leedahay naafadeeda iyo dhibaatadeeda maanta waxa dhacay waa wax nagu cusub aqalka sare xillibaano golihii jooga oo buuxiyay shuruucdii gudinimada sharcina u haysta xeer hoosaadka gudoomiyaal gudi gudoomiye ku xigeen xog haye buuxiyay shuruudii oo golihii jooga lana wargeliyay in zoom lagu raadiyay UK Kenya Ethiopia Garowe Addis Ababa arintaasi waxaan leeyahay wixii shirkaasi ka soo baxa goluhu waa in uu si gaar ah uga hadlaa arrinta igu kalliftay inaan maanta sidaas u hadlo oo laga yaabay inay xanuunjinayso dad badan oo Soomaaliyeed 6 bisha ilaa maanta oo 10 ah waana isku daynay aniga iyo senatarro kale inaanu qancinno gudoomiyaha ugu dambeyntii gudoomiyaha waxaan leeyahay wixii shacabka Soomaaliyeed aad ka hor sheegtay khudbadaadii macaaneed ee ahayd shacabka ha loo turo gadhabe taasoo ah waxa ummada naga filayso isku duubni labada gole wada shaqeyn hay'adaha kale ee dowladda khudbadaadii bay ku qoran tahay sidaas awgeed mudane gudoomiye waxaan ka dalbayaa oo ummada Soomaaliyeed ay marqaati uga dhigaya inaad ka tanaasusho mowqifkan adag ee aad qaadatay gudigan maanta aad zoomka isugu keentana waxaan si cad u leeyahay waa qeyr sharci assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh